hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa deeqo kooban raashinka noocyadiisa kala duwan waxay gaarsiisay marga Suraxma oo si bilaash ah wax loogu baro carruurta ka soo barakacday gobolada dalka Soomaaliya. Deeqdan ayaa waxa ay qayb ka tahay barnaamijka afurinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Waxana raashinka hay'addu gaarsiisay xarunta Al-Rahma ay isugu jirta bur, bariis, sokor iyo timir loogu talagalay qoysaska ay ka soo jeedaan carruurta danta yar ee wax ka barta xarunta. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibrahim Cilmi Okiyalo oo deeqdan ku wareejiyay maamulka xarunta ayaa sheegay in ay ugu talagaleen carruurta danta yar iyo qoysaskooda ee ka soo barakacay gobolada dalka. Hormuud Salaam Foundation sida maalmahan caadada u ahayd waxaan ku jirnay barnaamijkeenii takulaynta dadka liita bisha Ramadaan. Waxaan soo marnay meelo badan oo ay joogeen dad xanuunsan, dad miirka la, dad taag daran, dad curyaamiin ah. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno markaska Raxma oo ah markas ay kusoo qaxeen dad ka yimid shabeelada hoose. Markaskan oo dadkaasi mas-uul ka ah oo dad aad u fara badan oo liita oo awood aan lahayn saakimiin u badan. Maanta Hormuud Salaam Foundation waxay keentay deeq raashin kala duwan oo dhammaystiran oo dheelitiran, kaasoo kooban maaragtay bur, bariis, saliid iyo timir. Waxaan rajaynaynaa intaas in maaragtay markaska dadkii loogu talagalay isagoo mas-uuliyadda qaadayo inuu sii gaarsiiyo. Bisha Ramadaan waa bil aad u kheyr badan dadkan u baahan in la taakuleeyo. Maanta marka waxaan rajaynaynaa in munaasabadan ay noqoto munaasabad lagu taageero markaska Raxma. Waxaan rajaynayaa in dadka munaasabad la gaarsiintoono. Axmed Sheekh Mustafa oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta xarunta Al-Rahma ayaa kaga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqda ay soo gaarsiiyeen iyo doorka ay ka ciyaareyso hay'adda wax u qabashada dadka tabaaleysan. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxay soo gaarsiisay raashin oo afdaara ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah aanan mas-uul ka nahay. Raashinka ay soo gaarsiiyeen waxaa ka mid ah bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Waan ugu mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation mar walibana waxaan ku faraxsannahay Hormuud Salaam Foundation sida dadka masaakiinta ay u garab taagan tahay. Kulley waa la socoteen bishan Ramadaan oo dhan waxay ku jirtay dadka masaakiinta inay caawiso. Annagana waxaa ka mid noqonay nasiib u yeelana dadka Hormuud Salaam Foundation gacantooda ay soo gaartay. Annagana haddaan nahay mas-uuliyiinta Markazu Raxma waxaan rajayn doonaa insha Allah sida mas-uuliyadda leh ee annaga u qaadnay alaabtaasi sida waajibkeed inaan gudun doono hadduu Ilaahay insha Allah dadkii loogu talagalay aan gaarsiin doono hadduu Ilaahay insha Allah. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dardar gelinaysa howlaha taakuleynta iyo afurinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qabaatan iyo markii lagu dagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo sanad waliba marka la gaaro xilligan oo kale hay'addu ay qabato barnaamijyada kaalmada loogu fidinayo dadka u baahan gacanta bani aadamnimo. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.